وحورت مهدو علينا مدن يالكي أرنت عيد إلى شقيين إلى مريان وايو وحن واحد لو بهني واي بلشود غير جارس بعد سويسي وقانون هدي سيدان وانساحين هادو كوهر قلو وانو كوهر قلو سانو مرينا يا قبل نار كانوا صحيح دونا هول فراب بضان بوقوانا يا هوران سيدي ايدادكو ملين جرينا ماها وحال دمع دونا اني قيدو فراب بضان لديسو او مثلا عبورو سفاد ديرت الله كبعيد مالوال بو ديغان او كاونتي غانغان ان لقين دونو oo shaqaaleen fara badan lagu sameyn doono yaa dhici doonta marka qeynunka asaga ee shalay la mariyay in muddo nala yaalay howlihi dhararan sheegay ka gaabin uu kamid ka aha laakiin hadda waa la mariyay waxa ku xugo waxa uu governorka loo geeyo oo ansaxiyo marka ansaxiyana waa la hirgelinaya markii la hirgeliyo marka shaqaaleen baa bilaabanaysa شغالين تنا دت فرب بدن با إسكلي تا وتجرن نيسان إن معناها شغلة عيد وحلا قسيو صدق كود إن الله صدور طيب أنا الله قايبين دونا قايبسكي يصير وحلو هرجلين دونو جوفنر كودن بيسا لكن أنا وحنا الجرب وحنا يتفرت إن لو بهني ونظامي إن أن أنصحنا وأن مر إن ماشي برلمان كمان صميني وحنا وحكتا وكان إن شاء الله ود أكتين horna waan u sheegay countygan waxa ka maqan qoral yiraahdo chief officers waa accounting officers waa dadka lagu tala galay ayagoon jirin hata in lacag meel la marin karin qeynuhu soo qorin tan kale ee talaabada aan qaadan rabno waa mida waxaan u yeerayna governorka iyo dadkiisi meesha jooga dawladda waxaan adeegsanayna committee-da baarlamaanka su'aalaha weydiin doona su'aalaha waxa kamid ah sababtay waxaan u shaqaaleen wayn maxaa way dhibaatada intan la dhan ee sanad wax loo qaban way maxaa keenay xumaan ma ah waa wixii nala doortay inaan weydino bulshada waxa naga filaysaa way ayadana kulli majib uma hayaan haday haynin hada nidaam raaci baa jira laakiin waxaan qiyaasayaa in hawsha ayada sida ugu fudud ee hadda sidan isticmaalna oo kale in ayadan loo hirgelin doono oo chief of staff counting ay yeelan doonaan oo hor socod weyn la yeelan doono insha Allah midnimada baarlamaankan isku imaadka waa wax laga maarmiin in la isku imaado danta in isku kan keento waa laazim waan bilownay hadda shalay kulli baraha bulshada arteen aniga iyo gabadhii ma taqaanay nominatorka maana ahayd iyo reerkii iyo dadkeedii iyo ma taqaanay intii isgaftay isgacan dhaafsatay in la isku keenay oo midnimo laga dhaliyay aad baan u fiicantahay isku imaad dantaana ku jirta bulshada danteeda way anaga dantayna way midnimadana waan ka shaqeyn rabaa waxaana ka bilaabayaa ma taqaanay baarlamaanka oo dhan inaan isku yeero xaflad aan u sameeyo oo mahadcelin ah kadibna tabashada jirto dad baraha jira baarlamaanka dhexdanada dadka baraha inaan isticmaalno sifa ay hawshan midnimada ee u daadihiyaan insha Allah arrintan ayada isku imaashada loo xoojiyo waayo haddii la sameyn waayo wax fara badan baa iska kan dabamaraya sidaasna ma rabno midnimada rabna inaan dhuujino iyo isku imaadka waxaan u baaqaynaa walaalaheen dhaar xumaadeen wixii meesha ka dhaca wax baarlamaan buu iska ahaa ayagana yeesay ka sii dhigin ma taqaanay howl qoys iyo howl ma taqaanay aan loo baahneen howl sahlan oo ma taqaana baarlamaan gudihiisa shaqadiisa ay tahay inay tahay inay ku kooban baan ka codsanayna oo ma taqaana ay xaajo noqon wixii baarlamaanka dhaco dhanba banaanaha aan la geynin oo annagii ma taqaana xaalin way ah hadhow aan bulshada ku noqon taasan ayadan dardaar ma ah wallahi qeynuunka shalay la mariyay bulshada aad bay u sugayeen taa governor u xaddidan tahay asaga garanaya intuu ka shaqaleynayo dadka laakiin saan rajaynayo maalihiina laga soo kala doortay soddonka wadaha in ku filan nin walba wixii lagu talagalay uu ka qabto meeshii laga soo doortay kulli waa loo qori doonaa laakiin midaas waxay u taalaa governorka iyo ma taqaanaa iyo dowladdiisa executive-ka ah waxa dadan sheegi kara hadda ma laha bas waxa kale oo aan raaynaa idin dardaarmo qeynuhu ku horay hadda waan maranay
وحق متقنا ذاتك وجاتوزي نكاسي بدي بديدان لكن واحد هو environmental bill حاجة درت متقنا نظام ك متقنا دولية هذا أنا عن سميني عن مرني وح كلا كدون فربنا بصوص عضاء وناج أو خينون وأنا مرن دونه أو كوسا ليسن عاوماتك برشيد الرجارس مارك إنا نوصل مرتان بان رجيني إن شاء الله تينك وحان باق إرادة عن جيدين هيا برشوين الرجارس إن نوصل مران إسقابسي عن سميني ووح برلمان إن معناها إيسان وحكا لكاردين وحاكا لان أباق هيا دانتي رجارس أنا قوى دانتا دان برلمان وحنا لوسو دورتواي وحن متقنا أن إسبدل كسميني نين كميت هاي وحن أقدر دارما إنه هناك فربنا صوص عضو ولا شقين فربنا عن يلانين أنا جي دورد جوفنرك هرساعة فربنا عن يلانين هرساعة كاس وهرمر هرمرنا بروحنا الغفلة يي برشيد رجالس نجسوا ين وأنا سمين ده إن شاء الله بين الله كريم سمك إيموجين برشيد وحن لي هاي قاد بقوم هسنين أنت براه برشيد يا كذا فغادني سي يعني ما همش كذا عين إنه حنقدر دار ما في دمذا الله يريه في دمذا إني أدل الله يريه وضد كل أسكهرني اللي هو حيود على هذا أسكهر الماضي أنا ما قدر أسكهر كدهنا وأسحال مرسن دهنا وين الأمان دهنا إن شاء الله سان رجينين